السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علماء سودو هذا وفيديو كله إن شاء الله فيديو كان حربا إن أوقع الله ويب سايت كان فايفر دور قفا يسوي دي فايفر هذا كورن وان كهل لي أو ما كان كهل لي ويب سايت إذا لعقت أكسر من كرتيد أيام فايفر كهل لي مركو قهر صرت وحافي عنا كهذا النهار فايفر هرت محيط هاي قف كان جرنينين فايفر وحوي وميل أت شقة سو جرين كرتيد هذا تها قفري لانس وحين أكون كرتا شقة وحربته قسم إني أحط وحل حريره ويب ديفلوبمنت تيجي وحيال هذا وح كسر أوقات إنترنت كسر جد بين كرتيد واتسو جرين كرتا فيديو and ويب سايت هذا ديزاين كا anything أو أت كسر جد بين كرتا إنترنت كا والغو كذا ميشان مركو حند أكون كرتا قف كو كذا وحيال ميشان سيدا أنيميشن كا وحسمين كرتا حتى فويس هدارتينا جديد ميوزك قرال هدارتينا جديد as you can see here قرالة كقرن writing and translation وحيال هذا ترجمانتيد so a lot of things أكو سمين كرتا platform كان platform كان مركا سياس ويا هاي بدن عدد كو حي كرات سنا وحيال تك لحريد دنا website يدا design كا وحيال نوع عزة دنا animation كي وحيال هاسن ويجران لكن آدم وبنو so what is the محو وتاجين ويب سايت كان سو مقع عن فيرو النهاردة مقع فايفر وي فايفر معنى هذا هدي سي لورد هو حاوي وا فايف واي ويب سايت كا كونسبت كا وحي وجوهري يكون بالعبين ويب سايت كده حاوي سيرفيس يده وحيالا هاي نورن وا فايف دولار سك بالعبين شن دولار سك بالعبين مركو اسكا قرن يسا فكرة دك دم بيسي اورن وحي هاد معنى هذا ان ماشي واحد شيب اهل لغو كده وح او ان معناها ان قالي اهل لغو كده مركا markii aad soo galeysid fiber waa taas niyad inaad ku haysid ma ahan premium ma aha wax macnaha ilaahay uu ku run yahay qiimo lacag badan aad ku helaysid badana projectyasha especially markuu ugu horeeyo sameeyaysid waa projectyal iska macnaha qiimahood isku hooseeyo $5 $10 $20 ku ugu sareeya amla waxiin $200 I've seen like $300 $500 arki projectyale laakiin kuwaas waxa waa wax macnaha إنه عادي هين. سيد أنيميشن كعمل فيديو أنيميشن كوحيلا وقاعد أقول كوميديا. أنيميشن كعمل is our application win. سيد programming كapplication win أو سكوت بريدن. So when لكن also customer مركع تاعي وحكي جدا نسميشان. You have to expect that كجرو. أنت هذا بدن ما أهم يعني عدد كتق الصوح يسمينه عيان. And also at the same time وحجروا حلاه repurposing. وحي سمينان دتك ميشان كجرو. markii ay wax ay sameeynaayaan qabso qahad inta waxa saaka arkaysid website waxa arkaysa dadkan waxa leeyeen $5 kan waxa leeyeen $5 aan I will edit your WordPress website to collection dollar ku sameeynaa qofkan waxa leeyahay waxaan ku dhisaa website oo SEO iyo mobile friendly todobaatan shan dollar ku kaaga bilaabaya usually pages can be cool doing mogi qasab website kana dhisaan hadina website aan dhisaynaa they have to build a website like and then han todaatan shan dollar waa laba page camal then that makes sense so and also kan camal 95 is another one there is this one $40 $5 so saaka aragtid macaash macnaheedu waxa waaye tartanka waxa waaye waa cheap sidee loo kala qiimeeyo qiimaha sidee loo kala hooseeya waaye and competition kan waa badan yahay so for example hadii aad website ka rabtid inaad ganacsi ka samaysid oo 100% xoog saartid waa inaad wax micnaha laga yaabo aad keentid waa in aad shaqadaada tahay shaqo dhaqso ah waa in aad tahay qof micnaha full time galiyo waxyaalaha sodan marka ma ahan shaqo fudud maxay la xal kuula tartamayo dadka hindi joogo dadka adduunka meel kasta joogo Russia China meel kasta adduunka qofki jooga kula tartamayo marka adiga waxa la rabaa marka inaad boqolkii boqol waxa haysid ama meesha keentid adiga oonan filinin micnaha isla markaas lacag fiican dhaqsiinaa ka sameeyaysid dad way jiraan actually lacag fiican ka sameeyay article aan akhriyay dad way jiraan lacag fiican ka sameeyay laakiin waa almost like markii ku jireen many years markii ku jireen sanadyo badan markii ku jireen ayay waxay ka sameeyeen lacag micna sameeyayso waxa kale oo jiro revenue split ku xaladho oo ah markii aad lacagta aad ka heshid fiverr waxay ka qaadanaysaa 20% boqolkiiba labaatan so hadii aad boqol dollar ka sameysid halkan sideetan dollar aad helaysaa marka that makes sense because ayaga platform iska leh ayagana micnaha waxay host gareynayo
waxa kale oo waxyaalaha kale niyad inaad ku hayso u baahan tahay waxa weeye, ma rabi inaad discourage mid kugu sameeyo oo macnaha aan ku dhaho iska daa website-kan, laakiin dadka customers-ka imaanaya website-kan maxay yaal aad kale ka akhriya. Aniga meesha freelance kama ahayn, website-ka Upwork la dhahan shaqo ka qabtay, laakiin Fiverr hadda qoran wax ka gatay oo dad aan wax u dirsaday, laakiin aniga ahaan freelance kama ahayn. Laakiin article la akhriyay, saakadan waxaa akhrinayay almost like 10-15 articles camal akhriyay, oo dad micnaha horey uga sameeyey lacag badan, dad micnaha ku gubtay waxyaalo badan aan akhriyay. Marka waxyaalaha ay ka siman yihiin dadkaasoo dhan oon akhriyay waxaa weeye, dadka imaanaya meeshaan oo shaqo raadsanayo waa dad miin ah oo micnaha aad micnaha dadka u xanaaq badan waaye, oo waxyaala expect garanayo, oo waxay expect garanayaan $5 haddii ku siiyaan inaad shaqada kasoo baxdo, oo si inaba caadiyan oga soo baxdo. And then haddaad kasoo bixi weyso waxaa lagu siinaya dhibco hoosaa lagu siinaya, ama review xunay ku siinayaan. Marka you have to expect, markii aad dhahdid qiimeyga wuxuu ka bilaa $75 on website kugu sameynaya, website fiicanna usoo sameysiday expect garanayaan. So hadda kan camal haddaan dhagsiino, and let's open this one, and then we go down, as you can see wuxuu leeyahay laba biryan kugu keenaya, so wuxuu leeyahay 3 options, so standardka iyo wuxuu leeyahay iyo premiumka. So basica laba beri waa 2 page oo responsive ah, ama 2 plugins ankooda oo responsive ah wey, waana 3 pages. So as you can see website hore dhisa inta ka arkaysaa. Marka dadka markii kaa dalbadaan kan basic ah, they're expecting 3 page oo responsive ah, oo laba blog ina ku jiraan, and it looks really nice, that has expect greenan. Marka hadii aad u keenay wixii xanaaqi bilaabay inay buuq iyo inay ku siiyaan bad review halkaan, in ay wax ka qoraan waxyaalahaas. So expectation ka is one of the big things oo meeshan dib kugu keeni karto. Laakiin as long as adiga aad keentid wax micno sameynayo oo micnaha meeshan ku sharaxdid, halkaan aad leedahay adiga ikhtiyaar inaad ku sharaxdid, waxaad leedahay for example quality ga noocaas, whatever, waa explain garan kartaa, or you could just deliver micnaha. Marka it's not, maxaa lii jiray, competition-ka aad u badan yahay, and also customers-kana aad u xanaaq badan yihiin. Marka that's one thing. Badanaa dadka waxay sameeyaan marka saan ka hadladaayay repurposing waxa lay sameeyaan. So hal website u dhisaya ninkan, so halkaas website wuxuu ka bedelaya bis magaca iyo colorka bis, or something like that, ama ilaa 5 website u dhisaya, 5 website u kala bedbedelaya dadka. So and then just qof markuu soo diro content information kira bedelaya, bejijka magacoodu bedelaya, and then usoo diraya qofkii, so si ayna shaqo badan oga bixin. Marka repurposing kana waa wax weyn ay Fiverr micnaha lagu yaqaano, oo dadaa waxay sameeyaan videoska, qaybta videoska detected, video and animation waxay sameynaya, waxay kuleeyin waxaan kuu sameynaynaa commercial ama xayeysiin aan kuu sameynaynaa. Laakiin run ahaantii basically waxay sameynayaan waxaa weeye, waxay sameynayaan video ay hore u sameeyeen, ay adiga wax yar kugu bedbedelaan way kuu soo diraan. Haddana qofka kale next person, they do the same thing, and maybe like dhowr video waxaa laga yaabaa inay kala bedbedelaan. Laakiin in general waxaa waaye just customization yar ay sameynayaan, it will take them less than 5 minutes inay ku qaadata laga yaabaa, and then way kuu soo diraan. Kuwa waxaa jira oo custom ah, sida camal ilaa dukuruun yahay markii noqoto video weyn, ama voice over, markii la dhaho voice overka xataa waa wax weyn waaye. So voice overka waa kana, voice overka waxaa weeye marka qofku ku dul hadlaya video, soo dadka waxay sameynayaan saa ujeedid coday soo duubayaan. So badanaa voice overka sababta uu qiimihiisa hoos ugu jiro maxaa yeelay waxaa weeye waa aada uma dheero, oo micnaha videoga aad ma dheero, waa couple of couple of seconds, waa 30 seconds camal kuu duubaya qofkan kaba soo qaad, wuxuu ku leeyahay oo 30 seconds kaasan kuu soo duubay. So good luck, revision waxaasna ma lahaana. Marka as you can see, soo mujeeda kan waa numberska 50 words-ka, 50 xaraf waaye. So 50 xaraf intay ku dhihi kartaa. So studio yar uu leeyahay saaxiibkan, studio yariska iska imaanaya kaba soo qaad, maanta waxaa laga dalbaday ilaa 10 qof wax ka dalbatay, 10 qofu qoraalkii soo qaadaya uu akhrinayaa, uu diraa, akhrinaa, uu diraa, akhrinaa, uu diraa, that's it. Ana waxaa laga yaaba inay ku qaadato ilaa 10 xabo inay ku qaadato like 30 daqiiqo camal inuu ku dhammaystiro, and then kaba soo qaad wuxuuba ka sameeyey markaas adiga like 250 camal ama
ama 300 ku sameeyo amal isla maalinkaas adan iska baxaya. So that's its benefit ko haway wa inaad repurposing sameysid oo wixii processki aad wax ku sameynaysay hadii aad efficient ka dhigtid oo dhaqso ka dhigtid, then you know macnay sameynaysa. Laakiin hadii aad inaad wixii custom a sameysid oo every shaqo oo lagu diro inaad gelisid hours and hours shaqo fara badan inaad gelisid, then taas macna kuma sameynayso, maxaa yeelay lacagta lagu siinayo badanaa ma badno. At the same time, customers kinu kuwa xana qana laga yaba, so waxa ubahanta wax macnaha system eh, oo wax quality laha kukintid. So, marka a Fiverr lacag ka sameynayso macnaheedu waxa you have to be smart, oo inaad qof smart tahay, oo process aad leedahay, ama wixii aad hab u sameynaysid. Haddii kale oo ku gubanaysaa, lacag fiican kama sameynaysid, macnaheedu kuma sameynayso. Marka Fiverr waxay leedahay its own ecosystem, habka ayad u shaqeyso hab kale waaye. Wasaadad kale Upwork waxaasna Upwork video oo hadlay sida u shaqeeya Upwork is different. So website kasta is different, way kala duwan yihiin websaydada, mid kastana waa inaad fahantay habka u shaqeeyo. Haddaa la imaadid shaqada oo Upworka ka sameysa la imaadid Fiverr, ma ku shaqeynayso, maxaa yeelay Fiverr dadku waxay expect gareynayaan ama waxay rabaan wax micnaha qiimahooda aad u hooseeyo, oo micnaha lacagta lagu sameynayo quality-gana ay fiican tahay oo iska good tahay. So those are the things aan rabay inaan ka hadlo. Aad u mahadsantiin dhammaantiin, inshaallah video badan soo gelinayaa inshaallah. Subscribe deh channelka, koran usii socona hadda subscription-ka, I think 3,300 camal maraya 300 marka xarabna inshaallah adiga 4,000 camal inaan gaarno in a month or so bil gudaheeda. Marka inshaallah subscribe deh si aan kor ugu socono subscription-ka. Aadan u mahadsantiin. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.